aad ugu faraxsanahay in muuqaal aniga aan baahiyo maamo nolosheed u beddelo. Walaalo sharaf badan aa igu xiran, waa idinka mahadcelinayaa. Qof walba oo muuqaalkaas shirgirayana aad iyo aad aa ugu mahadcelinayaa dhammaantiin. Maamada hadda waxaan ku rajaynahay lacagii ummadda Soomaaliyeed u soo direen marka laga reebo lacagta ee daafshiil guddoonsiisay inaan dhawaan soo guddoonsiiyo. Haddana dukaankeeday joogtaa, sheekadeedana inta ku xirmi. Waxaan rajaynayaa in maamada markaan nolosheeda wax weyn iska bedeshay, waxaa joogo xaajigeeda asagoo hooshaan la maamuli doono. Maamada waa aragteen qof hadli kara ma ahan, adeegana xaajigeeda ku wareejin doonaa. Mar dhowna waxaan soo baahin doonaa muuqaal anigoo lacagta ku wareejinaya. Idinkana waa mahadsan tihiin. Dawadayaal, muuqaalkan aad arkaysaan waa hooyadii masaakiinta ee garanayseen magaalada Baydhabo. Qisada hooyadan kulli waa la wada socoteen, waxaa ka soo baxay xogo aad u farxad geliyo dadka Soomaaliyeed. Hooyadan haddaan dib idiin celiyo, waxay ka mid ahayd dadkii ka shaqaysanayay guryaha dhista, guriga dhisayay, qaaday carada iyo qaadayay shamiindada iyo waxaan dhagaxa ka shaqeynaya. Hooyadaas waraysigii laga qaaday waxay sheegtay in markii ugu horreysay 11:00 subaxnimo ilaa 11:00 galabnimo ama 5:00 subaxnimo ilaa laga gaaraya 7:00 galabnimo, intaas inay taagnayd oo maanta dhan carradaas ay daldalayso inay qaadanaysay $5. Waa $5 oo kaliya. Waad garan kartaa maamo waayeel intaa la eg maanta 11:00 taagan iyo $5, wax isku dhow mataqaanay maaha. Sidedaba wax waxaa jira aad u malaynaysa shar balse kheyr ku ah. Hooyadan markii odayaas hadda la taagan uu kala tuuray, dadka dhan way shareysteen oo waxaa la yiri Allah balaayaa dhacday, waa maxay odaygan waayeelkii matala maamada sida galayo. Laakiin waa loo soo diray oo wuxuu ahaa wax Ilaahay ugu talagalay in ninkan waxaan uu ku sameeyo ummadda Soomaaliya ka falceliyaan. Falcelintii dadka Soomaaliyeed maxaa ka dhashay? Daafshiil way arkiiseen, $5,000 bay guddoonsiisay maanta. Maasha Allah, Ilaahay barakeeyo. Daafshiil qaybteed magaalada Baydhabo $5,000 bay guddoonsiiyeen. Farxad bay maamadu kala badatay. Shalay waxaa soo booqday xildhibaano iyo wasiirro arkeenay. Waxaa loo bilaabay in loo dhiso guri goob shaqo ee ku shaqaysanayso in magaalada bartankeeda mataa lagu sameynayay oo loo nashnaashay oo weliba shirkad ballan qaaday in loo buuxin doono. Isbitaalaha soo hadlay oo yiri caafimaadkeeda annagaa bixin doono. Dad Soomaaliyeed dal idiyood meesha joogay ma nin kastii wixii u awooday yuu diray $5, $1, $100, $1,000. Nin kastii wixii mataqanay tabartiisa ah uu ku hagaajiyay mataqana hooyadaas. Waxaa kaloo wax wanaagsan iyada ahayd xaqiiqatan lagu farxana. Odayii waa la wareystay, isagana isugu hadlay, arrin gar ee mataqana sheegtay in hooyadan iyaga ay shaqaalaysiiyeen ugura talagaleen in maadaama ay caruur korsanayso in mataqaanay odayaasha iyo raggii bariyadaba waraabay noqdeeno markay shaqaystaan intay la fariistaan kabadh iyo maanta dhan qaadka cunayaan gurigaasa waxa weydin buu tagayaa. Marka ciyaalkiiya dayacan, hooyadu waa dayacan wixoo dhanba. Marka annaga waxaan islahayn buu marka hooyadan maadaama ay dhibaataysan tahay bal meeshana kasoo saartay quduliyoonkeeda, kaasaan u shaqaalaysiinay. Dee kilibkanna anigu waxaan idiin sheegay daraad markaan ka hadlayay shalan ka hadlay maalinka ugu horreysa kama hadlin oo waxaan idin iri aniga waxaan ahay dadka mataqaana caadifada badan, waxaan ahay dadka emotionalka ah oo waxyaabaha dareenka leh kama hadli karo. Weli markii arrinta ay hooyo iyo waalid markii ay noqoto aniga dareenkayga aad u mataqaana isku bedelaa. Khadaraada marka inaan ka hadlo mataqaana waa ka gaabsaday. Kadib markaa arrintii ay
meel fiican inoo marayso yaan ka soo hadlay oo farxad aan aragnay tii hore muruu ahayd hooyo waayeel la tuurtuurayo oo masaakiin ah hooyo waayeel maanta dhammataana taagan oo shaqaynaysa hooyo waayeel oo wiilba wareysanayay wareysayaasaani aad baa mataana uga xanaaqay wuxuu yidhi markii taa subax intaa kacdo aad galabka soo noqoto habeenkii markii aad guriga timaado maxaad dareentaa ku jirko dhan bay xanooya tiri maxaan dareemi waad garan kartaa qof intaa la eg hadda waayeelnimo lagu sii sheega ma laha laakiin dantaa ku kaliftay waxaa ka muuqata duruuf badan baa ka muuqatay maamada diif baa ka muuqatay korkeeda saa daraadeed markaa xitaa iyadoo ama soddon jirta ama afartan jirto de waxay leedahay weji sideetan ah waa duruufta matqanaya yeeris ka muuqatay alxamdulilah wuxuuna laga soo gudub hadda maanta farxaddaas iyo bararahaas matana ku baxday waxaan rajayn doonaa in ay wanaagsanaan doonto marka aad dib u noqdo marka meeshaan aan idin leeyahay aniga mid baan ka hadlay maan dhoweed markii odayga la xiray waxaan idhi odayga lafsi mata in la xira maaha waxaan loo xiraynin odaygu bay-ada yaa saamaysay bay-adana waxaa weeye qofka goobta ku nool yahay dhaqankeeda yuu qofka qaadanaya waayo markii ilaahay uuna leeyahay fasiiru fi lardi war dhulka socda markii nala leeyahay waxaa weeye khibrad kororsada meeshan aad ku dhalatay haddii aad joogto dhaqankii meeshaas keliya yaa taqaanaa waxaa arkaysaa cunug ku afceelay aabihii ama la murmayo ama hooyadii la murmayo cunug waxaa arkaysaa mataqaana hooyadii garaacaya waayo bay-ada meesha iyada ah inay saa tahay baa laga yaabaa laakiin qofka markii intuu socdo uu kaljaro kala duwan u arko wax kala duwan baa usoo baxayo odaygan marka wuxuu ogaa isaga u yaqaanaa halkaa uu joogay shaqada iyada u muuqato maadaama isaga la yidhi kormeer aad ka tahay iyo qofkan isaga inuu shaqaysto marka qofkan oma muuqdo isaga marka waa waayeel iyo waa kani oma muuqdo xo muuqdo oo shaqada iyada aysan halaabin qofkan ha xamaasho taasaa u muuqato laakiin isma uusan keenin meesha qofkan waa dumar qofkan waa waayeel qof waa ceeka ma uusan dhihin wuxuu u dhihi waayena halka uu ku noolaabaa saa laga nool yahay hadduu og yahay naxariista iyo mataqaanaayo dadka isku danqashada iyo waxaas haddii ay ku badnaan lahayd ama meelo kala duwan u tegi lahaa saamayn bay ku yeelan lahayd saa daraaddeed marka maadaama bay-ad uu ku nool yahay ee noocaa ay ahayd ma haboona isaga laftiisa in la xiro isla markii waa lasoo daayay alxamdulilah waa kii wareysiga laga qaaday uu hadlayay isaga laftiisa oo uu yidhi aniga dhibaato inaan dhibaateeyo ma rabin xaqiiqadkiina hadda xoog usoo jiiday garabka laakiin inaan dhibaateeyo waxaan ugu talagalay ma ahayn buu dhahay laakiin waxaan lahaa u dhahay ha shaqaysato waa runtii shaqadaas isaga yaqaanaa taabas u arkay wax kale ma garanayo laakiin annaga markaan soomaali nahay waan ka falcelinay falcelinteeni meel dheer ba mataqaana tagtay warbaahintu waxbay bedeshaa hadday xumaan tahayna saameyn bay ku yeelataa xumaanta meel fog bay gaarsiisaa hadday tahay wanaagna iyadana meel fog bay gaarsiisaa labaduba saa daraad marka waxaa loo baahan yahay mar walbo inaan wax wanaagsan inaan sameyno si saameynteena wanaagsan ay mataqaana meel dheer ay u garto hooyadan shalay meeshay joogtay iyo rafaadka ka muuqday iyo maanta bal u fiirso $5,000 oo maanta la siiyey iyo wixi kale ballanqaadi ma loo soo diray imise sanay ku shaqayn lahayd haddii lahala shaqayso imise sanay ku qaadan lahayd in mataqaana ay gaarto $5,000 kumaysan fikir kolley muddo dheer bay ilaahay baryeysay oo aylay ilaa ahyo meeshan meel ka kheyr badan ii fog waana soo marnay annaga lafta annaga hadda ka hor meel aan ka shaqayn jiray baa markasta markaa maqla aan tukado waxaanii jiray ilaahayo meesha meel dhaanto ilaahu ii sahal in badan ba ilaahay ka baryay muddo yar kadibna ilaahay mataqaanaa faraj khayr qaba ayuu ii furay waana alxamdulilah waana mataqaanaa kaa ku noolahay weeye maanta qof kastan waa ila mid marka maamadan ilaahay bariday muddo dheer bay ilaahay gacad u taagaysay ninkan baa loo soo diray markii wiilkaa wariyahan baa loo soo cabiidiyey inuu muuqaal ka duubo odaygana waxaa loo cabiidiyey in isna uu maamada tuuro halkii mataqaana waxa ka dhalatay marka falcelintan ah shaygan wanaagsan ee maanta mataqaana loo sameeyey alxamdulilah waxayaa lagu mahadiyey weeye garab istaaga dadka soomaaliyeed xusinaysaa inay weli damiirkooda inuu nool yahay oo aysan dhiman waa mahadsantihin daawadayaal dasa muuqaalka kusoo afmeeraya la wadaaga saaxiibadii